magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Marwaanita Keke Gabeho oo ah ku xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee qaramada Madobe oo halkaasii gaaray iyada iyo wafdi kale oo ay hoggaaminaysay. Kulankan u dhexeeyey labadan dhinac ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland, doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dhowaan lagu wado inay ka bilowdaan gabi ahaanba dowlad goboleedyada dalka, iyo dhammaystirka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedkaasi uu soo saaray 4 xubnood ee ka harsaneed kuraasta aqalka sare ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ku matali doonta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa kale oo diiradda lagu saaray sidii loo qabanqaabin lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dhacaysa laba magaalo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi, kalena ah Kismaayo iyo Garbahaari oo xarumo u kala ah gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaaladaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedkaasi ka dhacay ka siiyey Marwaanita Keke Gabeho oo dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay gacansiinta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kale ee xilligan ay ku jirto dowlad goboleedkaasi oo ay ugu horreeyaan abaaraha oo ka taagan deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa kaloo lagu soo hadal qaaday in qaramada Midoobay, gaar ahaanna hay-adahooda ka howlgala Jubbaland, inay gacan siiyaan dadka danyarta ah ee dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya deegaanada gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo. Marwaanita Keke Gabeho ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa ay uga mahad celisay dadaalka uu ku bixiyey qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qabanqaabada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaysa dowlad goboleedyada dalka. Anita Keke Gabeho oo ah xubin ka tirsan mas-uuliyiinta qaramada Midoobay Soomaaliya u jooga ayaa kulamo kala duwan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey la qaadanaysay madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay kala hadlaysay arrimaha doorashooyinka. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.